abaay baan uga waaray abaay abii buu uga waaray waan ka dhaxlay badko haa abaay abii buu ka dhaxlay farsamadii aanu aan abaay abii ka dhaxlay anaa abaay ka dhaxlay uun baan hadda gacanta ku hayaa بسم الله الرحمن الرحيم هل كان أنا شجنا وديجان كشرمل وكترسن قبل كدولة وردر إن وحنا شجع فرسما يقان سوماليات وحسما يا كبها أنا راد أبو حك كبا أو كرا كبها أيو كرا فرسما دي قعدت كوهيا وحنا ويدين دونا سؤاله كسب سن حرف ديس إيش قديسة sida uu ii sheegay shaqadan waqti dheer ayuu soo waday aabihiina uu ka dhaxlay markii hore miin bal magacaaga caadiga ah anuu maxamed maxmuud faarax baa leeyahay maxamed maxmuud faarax warsanada gacanta oo anagu aan ku hidiye dhaqan u lahayn oo soomaalidu u lahayd baan hadda gacanta ku hayaa waan gartay muddo badan waan ku hayay ko aabahay baan uga hadhay aabahay abihii buu uga hadhay waan ka dhaxlay badko haa aabahay abihii buu ka dhaxlay farsamadii anigu aan aabahay abihii ka dhaxlay anaa aabahay ka dhaxlay uun baan hadda gacanta ku hayaa waana farsamada tan ii kala sheeg farsamadan waxaa lagu sameeyaa tan waxaa la yahay bircagood baa la yahay kuu maxay qabataa kabaha la geliyaa oo lagu garaacaa kabaha saanki loo geliyo baa lagu tuntumaa kuu kan dib baa la yiraahdaa waa lagu garaaca kan midi baa la yahaa waa lagu googooya suunkaa lagu jara haa suunkaa lagu jara kan maas baa la yiraahdaa waa maaska dadka kabaha loogu sameeyo tan fuud baa la yahaa kabta aad tolaysaa suunkaa saarsaad ku cabiraysaa waan gartay waad maad gartay soomaa kan gundi baa la yahaa dunta lagu soo qabtaa waa ma gartay waan gartay killigan killigan waa killig waa anaa sameeyey waa farsamada yada waan sameeyey wuu dilaacay si dee isticmaal dambe loogu noqdo baan u farsameeyey farsamadaasaan anigu aqaano hayawaxaan hayay farsamadaa waxaan hayay in badan ilamaa soddon sannadood waan hayay haa ilamaa soddon sannadood oo aabahay aan ka dhaxlay waa gacantan ku hay waan ka shaqaynay waan ku antiburay ilmaan ku korsaday ee waana farsamadaa caruurtaada waa imisa caruurteedu waa dhowr iyo toban afar iyo toban wey farsamadaasan ugu xoogsada amaliyaad kalena ma aqaan dee nolol maalmeedkood ayagun baan ka hela nolol maalmeedkaaga ma ka heshaa farsamadan aad iyo aad baan uga helaa waan gartay shaqadaada shaqaa sharaf lehe si fiican baad ugu qanacsan tahay qofkuna shaqadiisa inuu ku qanacsanaada aad iyo aad bay u fiican tahay caruurtaada ma bartay shaqadan caruurteyda maya caruurteeda wax yaqaaniyo waxaan aqoonba waa leeyihiin waxaan u bari waayey sanco kaleo bay gacanta ku haystaan waa wadaado waa culimo xagga diintay xigaan diintaas ka shaqeeyaan waa macalimiin da'daydu waa 7 iyo 7 weli xoog baan waa shaqaysan karaya reeruhu waa 3 qoys 3 qoys dee taa un baan ka biila ilaahay waa noo barakeeyey mid baa kuu dhiman akhrinta shareecada aad ku dartid ma kuu qorshaysan tahay maxaan ugu dari waaya haddaan gacantaaban ku haya bariskoodii waa ku daraya mooye waa ku daraya hadii ilaahay la qabto hadii ilaahay kula qabto waan gartay xoolaha kale ee soomaalidu dhaqato shaqadan mooyaane geelaya ariga iyo lo'da dhaqashadooda sae isku tihin waa dhaqashadooda isku wacnay bilaadnigan ka mid ahay waa dhaqdaa xoolaha waa dhaqataa geel baan dhaqdaa adhi baan dhaqdaa barkadaan dhaqdaa guryaan dhistaa maasha allah shaqada kale dadweynahana dee xoolo nolol maalmeedka dee xoolo unbay inaga soo galaa xoolahana waa leh waayihii aad garaadsatay soomaalidan iminka magaalada u badatay maxay nolosha ku daberi jireen maxay ka shaqaysan jireen maxay wax kala soo bixi jireen waxyaalo badan maxaad ka xusuustay xoolaha waa qaar xoolaha libaaha xoolahay dhaqan jireen ugaarsatay ahayd aydaas ugaari daban jireen ugaarsadaha maxaa loohan jiray ugaarsadaha waxaa loohan jiray ninka dee ugaa dhalaaya duurjoogta dibadda baydare baydaraa loohan jiray waan gartay waxaan haddii alla idma hayo dadku qof walba meel buu bariska ka gelin jiray qofna ilaahay ma qadin qof walba meel buu bariska la geli jiray qof walba meel buu bariska la geli jiray haddii anigu se sancadayda abogaaga baan hayaa haddii alla idma hayo
مر هذي على إنه أنا كشاهين بنك عربة. بقول برت إيطاليا. ها. وانغست. مر أنا كشاهين بنك عربة. وانغست. ويوم بيوم. وانغست. يا. وسيدا دونك كتاعك. هذه هذا بدو ما صار هاي معين. محمد محمود فارح وعيس. محمود فارح وعيس. ومعينكم قاعدين. ومعينكم قاعدين. وقاعدين وصلنا. وكنت من. سنتر كشرمل. ها. يا ملكو كي يوروب تماها يا واكي هاوت كيستمال واكي ها دولو ها واكي دولو واكي دولو هذه أدب ما سنتي دمان داود ياش شرفت بدن شقدن وقعنت كهيو سيدا أو إنه شيء جاي وشقاء هده يا دقن كسومالي ده قريب كأ تي سومالي دو أي كبه كو كرن شرتي كنا تلان شرتي كبه هاي جوان تلان لها كبه تلان واي نيم بالك شيء جاي كبه تلاها وشيء جاي معها وحكله وأمكن وكبه غندي كمام يا كو جيكب حين كو حرقوضو ايا شرف بدن لاني رادة سوماليا ادنا وحان كو بورينينا اني شقادو دا ليبال كستو او اي اهاتو اي كو قناع سنادان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.